وزارة عافمات كبدلان ايا مانتا وحا يحوستي مالين تعافمات كأدون كا وربحين تاس وحا مغالا دا قروة انوغا صدر توريهن ميمون عبد الرساق خليف سند والبطة دبادة بشا فراد وحا عالم كويد اللغا حسا مالين تعافمات كأدون كا يدا وجيت كالو حسان ايتاي إلا يسحسوسيو أرمها عافمات كادنها يدا تاسي جرتو ايا وزارة عافمات كبنتلان وحا مانتا لغو قبتاي مناسبات لغو ماموس هيو حسك مالين تعافيماتك وحانك سوقيب غالي مزوليين كسعوتي وزارة عافيماتك بنتولان باهد عافيماتك يهي اذا هاريمها عافيماتك كلاشقية وزارة هل كوليق سند كان ياها في دور عافيماتك تاسيو اللو سببي ان سند والباع عدرادة كرد شعن تحميد اي او غيريو دان داد غاريا لو مليون او روح سيدا اي شيغين باهد عافيماتك agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga ah Cabdirisaaq Abshir Garweyne ayaa sheegay in caruur badan ay u geeriyoodaan cunto xumi ayna jiraan caruur intaas ka badan oo la ildaran xanuunada ka dhasha cuntooyinka nadiifta ahayn caruur badan baa u dhimata sanad walba cunno xumaatay ama sumootay ama wax la mid ah oo dhibaato gaadhay marka inaga maanta Soomaaliya waa ka duwanahay caalamka intaas kale waad ogtahay situation-ka Soomaaliya ku jirto cunadu si usoo gasho iyo meelaha ka timaado iyo siday oo wadankeenu soo gasho waa ka warqabnaa marka laga hadlayo cunada iyo ilaalinteeda iyo quality-geeda iyo tayadeeda iyo caafimaadka waxyeelada ay geysato waa wax aad u weyn Dr. Cali Cabdi Ciise oo ka tirsan hay'adda WHO ayaa sheegay qoysaska Soomaaliyeed in looga baahan yahay inay bartaan qorshaha lagu ilaalinayo fayadhowrka cuntada isla markaana lagu dadaalo nadaafadda 200 oo cudurna cuntada waa ka timaada haddii 200 oo cudur ay ka timaado cuntada waxa in la iska ilaaliyo Soomaaha waxa la yiri wuxuu ka bilaabanayaa 200 shuban wuxuu ku leeyahay caloosha ay xanuunayso waa shubmaya shuban ilaa kansar 200 oo cudur wey marka waxa laga maarmaan marka cudur cuntadii inaan hagaajino waxaan loo baahayaa cuntada in laba saac gudaheed in la cuno laba saac haddii dib uga dhacdo waa in dib loo kululeeyaa waa in dib haa loo kululeeyaa oo jarmigii galay laga daawo laga dilaa moqta jarmi baa galay jarmiga waxa weeyaan bakteeriyada weeye waxa weey virus weeye waxa laga maarmaan marka inaanu cuntada ilaalino suusa cudurada la sheegay 200 uusan noogu dhicin baa laga maarmaan wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr. Axmed Saadiqeenow ayaa u ballan qaaday bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland inay fulinayaan siyaasadda fayadhowrka isla markaana ganacsadihii lagu arko isagoo bulshada ka yibinaya raashin dhacay sharciga lala tiigsanayo wasaaradda caafimaadka hadaanu nahay waxaanu kaleenahay siyaasad cad oo ah la xiriirta fayadhowrka raashinka in raashinkeenu uu noqdo raashin amaana wada adagoo dheer baan u maraynaa in hawsha la hirgeliyo oo 100% ay hirgasho laakiin bilowgeedii waanu ku talaabsanay waana ay soconaysaa waxyaabahan ka qabanay waxa ka mid ah sharcigii law number 6 oo aanu dejinay oo raashinka iyo dawada Puntland imaanaysa inay ahaato raashin aanan dhacsanayn iyo dawo aanan dhacsanayn dadweynuhuna message fariin adag baan u gudbinaynaa oo ah inay raashinka ay iibsanayaan iska ilaaliyaan inay raashin nadiif ah qaataan inay iska karkariyaan raashin dhacsan ama inta la karkariyay muddo yiilay inaanan la isticmaalin annaguna waxaan ugu ballana dadweynaha aan u ballan qaadnay siyaasadda fayadhowrka inaan fulino ninkii aan ku helo raashin dhacsan inaan maxkamadda la tiigsan sharcigii lagu qaadi lahaa waa yaala bal mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inaanu tagno meelaha ay wax ka soo gataan iyo kontraadyada ay kala haystaan inaanu wax ka saxno wax ka ogaano ilaahay idinka Maymun Cabdirisaaq Khaliif Somali Channel Garowe